calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbaca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah hanjabaadii roble maanta u diray musharaxiinta mucaaradka isla markaasina si weyn loo hadalhaayo waa mid ka mid ah hadalladii ugu saameynta badnaa khudbaddii uu jeediyey maanta wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ee golaha shacabka ka hor sheegay waxa uu tibaaxay in amniga dalka dhib badan laga soo maray sida loo soo gaarsiin lahaa nabadgelyo kuwa doonaya in ay burburiyaan aan laga ogolaan doonin marnaba ayuu yiri nin aan kuu furi doonin yuusan ku rarin ayuu yiri cid laga aqbalaayo ma jiri doonto inay xasiloonida xumayso iyo erayo kale ayaa ku jira hanjabaadii uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Roble waxay si toos ah farriinta ugu socotaa musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha ku lahaa waqtigii waa ka dhammaaday taas oo laga yaabo inay degdeg jawaab ugu soo bixiyaan hanjabaadda uu soo diray ra-iisul wasaarihii dhacay ee Roble xilligan in la gudbiyo fariimo xanaf leh iyadoo marxalad dalka ku jiro tahay mid cabsi ah waxaa dadka siyaasadda bartay ku sheegeen inaysan wanaagsanayn oo dadka iyo dalka loo turo si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa laga yaabaa inay u soo jawaabaan hadalkii ka soo yeeray Roble oo u muuqda in mucaaradka uu doonayo in dalka xasilooni darro ay geliyaan ama ay burburiyaan Roble ayaa khudbaddiisii wax badan ku sheegay isla markaasina ku soo dhex tuurtay hanjabaadaasi dhinaca kale jubbaland oo mowqif ka soo saartay shirka uu madaxweyne farmaajo ku baaqay isla markaasina laashay maamulka jubbaland ayaa maanta war ka soo saaray shirkii uu xalay iclaamiyey madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday ee farmaajo kaas oo uu isugu yeeray dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka qoraal ka soo baxay madaxtooyada jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka jubbaland ay soo dhaweynayso shirka wadatashiga ah ee uu ku baaqay farmaajo balse maamulka jubbaland ku talinayo in shirka lagu qabto magaalada muqdisho isla markaasina la ballaariyo iyada oo laga qaybgelinayo saamilayda siyaasadda oo ay ku jiraan musharaxiinta mucaaradka dowlad goboleedka jubbaland waxay ku soo dhaweynaysaa shirka wadatashiga ee lasoo qorsheeyey in uu qabsoomo 15 Febraayo si kastaba dowladda jubbaland ayaa ku talisay in kulanka lagu qabto magaalada muqdisho ayna ka qayb galaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda soomaaliya hadalkani ayaa imaanaya xilli ay maamulka jubbaland iyo madaxweynaha wakhtigiisu ka dhammaaday ay ku kala kaceen shirkii dhuusamareeb 4 kaas oo ay isku fahmi waayeen xiisadda gobolka gedo mowqifka jubbaland ayaa la mid ahay kii ay xalay soo saareen buntland buntland ayaa qoraal ay xalay soo saartay ku sheegtay in buntland ay soo dhaweynayso shirka 15 Febraayo inkastoo aan laga tashan in garowo lagu qabto maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga iyo madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee dhinacaasi ayay ka istaageen buntland iyo jubbaland isla markaasina sheekada waxay ku soo laabatay farmaajo wuxuuna ku qasbanaan doonaa in uu magaalada muqdisho ku qabto ay kasoo qayb galaan beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadda dhammaan musharaxiinta mucaaradka is soo hor fadhiistaan dhinaca kale guddoomiye cabdi xaanshi oo soo jeediyey 3 qodob oo la xiriirta shirka 15 Febraayo uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore soomaaliya guddoomiyaha aqalka sare ee muddo xileedkiisu dhammaaday cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa soo jeediyey 3 arrin oo la xiriirta shirka 15 Febraayo ku baaqay madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo balse waxa uu dalbaday 2 arrin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee madaxweyne farmaajo ayaa iclaamiyey shir la isugu imaanayo loogana hadlayo arrimo la isku mari la-yahay ee ka taagan hannaanka doorashada kaas oo uu sheegay in 15 Febraayo uu ka dhacay garowe hase ahaatee laga diiday cabdi xaanshi ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri sida aad la socotaan waxaa dhammaaday muddo xileedkii baarlamaanka federaalka iyo kan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyadoo heshiis buuxa laga gaarin qabashada doorashooyinka heer federaal saamilayda siyaasaddana aysan ka wada qayb gelin shirkii ay isugu yimaadeen madaxda labada heer dowlad goboleed ee dalka arrimahaasi oo dalka geliyey xaalad cabsi ahi jahwareer iyo hubanti la-aan siyaasadeed kow in shirka uu ka dhaco magaalada muqdisho labo inay kasoo qayb galaan saamilayda siyaasadda soomaaliya iyo bulshada rayidka ahi 3 iyo inay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka si madaxweyne farmaajo haddii uu tanaasulo iyo haddii been uu sheego la arko waxaa soo dhaweynayaa soo jeedinta dowlad goboleedka buntland lagu baaqay 15 Febraayo 2021 uu ku dhaca magaalada muqdisho ayna kasoo qayb galaan saamilayda siyaasadda iyo bulshada rayidka ahi goobjoogayaalna ay ka ahaadaan beesha caalamka ayuu yiri cabdi xaanshi cabdullaahi si kastaba ha ahaatee cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa ku raacay buntland isla markaasina sheegay markani in madaxweyne farmaajo markii uu ballan qaadayo ama uu tanaasulayo in beesha caalamka ay goobjoog ka ahaato waa jaaniskii ugu dambeeyey oo madaxweyne farmaajo marmarsiyada uga bixi lahaa maadaama uu sheegay dhuusamareeb iyo meelahaas inuu tanaasul badan sameeyey hase ahaatee shirkani haddii ay kasoo qayb galaan madasha musharaxiinta iyo beesha caalamka tanaasul haddii uu sameeyo iyo haddii kaleba meeshaas ayaa laga arki doonaa
فضلا دب الدور كيني هري اي على سيدا ميديا حوق حساسية قدومي مرسل او كهوريستاجي روبل ارنتا مدو كرورسيك سلامر كاسينا شاقي ان او سنك هدلي كارين ارمها دورو شوينك كليه او كهدل وحبوغ او كسو قرتي كولن كمانتا اي بارلمانك كويشي حارونتا قولها شعبك صوماليا ايا وحا صو حادري بقول لحدن اي افر مدان اي سلامر كاسينا اد ايش اللوغو وضحاي اي داد بدان اي سوغيان سلامر كاسينا مردو سو قبقبوبي كهر هذا الجيدين ترئيس الوزارة روبل وحا وركوبان قولها الشعب كأو جيدية قدومية مرسل شيخ عبد الرحمن أو كأفيفتي إن وحكا بدن بقول كمال مد حكومة دو قبصومي أن رئيس الوزارة هلغت نجيسان دونين إسلام مركاسنة مرنبا أوسان كهد لكارين أري مكالي سيدو كالهوري أيو أفيفتي وحا أويري إن تقود بد رئيس الوزارة أو هد ليو حلبان أو فضلا يال فورين فرين بنا يال ييرين أيو كو يري حلبان دا سيعد أيو مرسل أو شيغ إن دورا شادا إيهو لهيدا هوري لو شيغ تاس أو كدنغان إن مدح وينا كي سودا مادي مدح وين فرماجي يا هذا الدولدة سي شقين دونان أيو يري مرسل إن تازي كي دبو حاسو غالي حارون تفيلا هرغيسا وزير كي كوبا دي حكومة دمودان محمد حسين روبلي إساقو جيدي خطبت دي نعيب بدن تابان أيا أو آد وفاني إسلام مركاسينا شاقي إن أمني غال لهور مريي دقالة هنو آد وقبعي روبلي أو دي نعفر ديو كوحيجين كيسا مهدي قولي دي قادر إن وح بدن حكومة دو قبصون تي إن تاو حكوم كهيي isagoo ka hadlay hooshi ay ku guuleysteen ayuu cod dheer ku tilmaamay in isla xisaabtan maamul wanaag iyo daahfurnaan uu la kulmay wasiir walba ayna wax badan ka soo bixiyeen ayuu yiri roble ayaa sheegay in dhaqaalaha horumar badan laga sameeyay sida dekedda magaalada muqdisho dhaqaalaha uu $3 milyan mareykanka ilaa november la gaarsiiyay isla markaasina aad u kacay ayuu yiri dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee jidadka dhexmara muqdisho arrimaha bulshada ka hortaga ayaxa abaaraha caabuqa 19 cayaaraha dowlad goboleedyadii u dambeeyey iyo nabadaynta beelaha dagaalamay ayuu ku faanay in wax badan laga qabtay xukuumaddiisa si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa u arka inuu si weyn u faanay maadaama uu yiri dib u heshiisiin ayaa sameynay taas meel kasta qoorta ay isaga dhigan yihiin qabaa'ilada sidoo kale wuxuu ku faanay in maamul goboleedyadii ciyaarihii maalin dhaweyd dhacay uu sheegay inay horumar tahay si kastaba ha ahaatee khudbaddiisii ayaa laga hor istaagay lamana oga mursal sheekh cabdiraxmaan iyo muuday waxa ay damacsan yihiin sidii loo riday ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre in mar qura ajantaha baarlamaanka oo ku jirin muddo kororsi in miiska hoostiisa waraaqad laga soo bixiyo isla markaasna la yiraahdo gacantaha loo taago muddo kordhinta waxaa macquul ah kulankii xali madaxweyne farmaajo inuu kula ballamay oo yiraahday ra'iisul wasaare roble muddo kordhin yuusan sameynin maadaama indhaha caalamka ay soo wada fiirinayaan hase ahaatee kulamadiina kaloo caadiga ahi mar qura bannaanka soo dhiga muddo kordhin xukuumadda ahi dhinaca kale puntland oo afka dhulka u gelisay ballantii uu qabtay madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay in garwashir lagu qaban doono hase ahaatee puntland oo qaadacday go'aankii filla soomaaliya kasoo baxay shalay makhribkii maamulka puntland ayaa shaaca ka qaaday inaan lagala tashanin shirka uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo uu sheegay in lagu qaban doono garwe isla markaasina ay tahay mid aan la soo ogeysiinin qoraal ka soo baxay madaxtooyada puntland ayay sidoo kale ku sheegtay inay door bidayso in shirkaasi lagu qabto magaalada muqdisho isla markaasina laga qayb geliyo dhammaan saamilayda siyaasadda soomaaliya maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii hay-adaha dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo xilkiisii uu dhacay dowladda puntland waxay soo dhaweynaysaa shirka lagu baaqay 15 Febraayo inkastoo aan lagala tashanin in garowe lagu qabto maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka soomaaliya waxay ku talinaysaa in shirka lagu qabto muqdisho ayna kasoo qayb galaan saamilayda siyaasadda iyo beesha caalamka ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada garowe warka kasoo baxay puntland ayaa weji gabax ku noqonaya madaxweyne farmaajo oo markii horeba la rumaysnaa in sababta uu shirka u geeyey garowe ay tahay inuu ka fogeeyey beesha caalamka oo qorshaysay in shirka ay goobjoog ka ahaadaan laguna qabto muqdisho taasi weji gabax ayuu kala kulmay madaxweyne farmaajo dhinaca kale ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada puntland ayaa warbaahinta u sheegay in intii madaxweyne farmaajo wadahadlayeen isaga iyo madaxweyne dani ay ka warheleen in shirku uu ku dhawaaqay inuu ka dhaco garowe taasna ay lama filaan ku noqotay taas oo keentay in ay iska diidaan garowe sida muuqata madaxweyne farmaajo ayaa huri doonay in shirkani uu ka dhaco magaalada muqdisho waxaana suuragal ahay inuu noqdo shir ballaaran oo laga qaybgeliyo dhinacyo badan oo markii hore aan ka qaybgelin taas oo ah in guddoomiye cabdixaashi midowga musharaxiinta mucaaradka ugu horeeya xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame iyo rag kale badan oo culus dhinaca kale cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo shaaciyay 3 ujeeddo oo farmaajo ka leeyahay shirka garowe siyaasi cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo uu 3 ujeeddo ka leeyahay shirka uu iclaamiyey 15 Febraayo kadibna garowe soo diiday cabdiraxmaan cabdi shakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka facebook ku yiri shirka madaxweynihii hore farmaajo soo tuuray koox ka mid ah beesha caalamkana
la waddo wuxuu ku doonayaa in uu ku moodo shirka maanta golaha ammaanka ee Soomaaliya looga hadlayay laba in uu galmudug iyo Puntland iska horkeeno qorta isku geliyo saddex inuu tusiyo in weli madaxweyne yahay isla markaasina taasi macquul ay tahay waxa uu intaasii ku daray waxaan rajaynayaa in Puntland ay fahmi karto fidnada farmaajo uu wado diktator dhacayna fursad siin doonin ayuu yiraahday maadaama farmaajo uu dhacay Puntland uusan wax kala tashi kala sameynin ayuu iska soo tuuray 15ka bisha taas oo ah in uu dhulka ku rafanayo madaxweyne farmaajo calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid